walaalayaal, waxaynu ku jirnaa muhla, tijaabo ayaynu ku jirnaa. Sidaad ogsoon tihiin, dhulkan aynu ku nool nahay ummado hora ku noolaan jiray, dad hora ku noolaa waa la baabi'iyey. Sababtu waa maxay? Hadalkii ilaahay bay yeeli waayeen. Waxaa xumaaday hadalkoodii iyo aqwaashoodii iyo afcaashoodii ayaa xumaaday. ilaahay bay caasiyeen, rusushii bay diideen, wax walbo culimmadoodii ay u sheegto way diideen. ilaahay wuu halaagay. Marka waxaynu ku jirnaa waqti muhla ah ayaynu ku jirnaa. Ummado hore ayaa marka halkan deganaan jiray, ummadihii waa la baabi'iyey markay diideen acmaashii ilaahay, hadalkiisii ay diideen, oo ay ilaahay ka fogaadeen, oo ay dhulkii fasahaad ugu dhaqaaqeen. annagaa nala keenay. ilaahay wuxuu leeyahay, thumma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. waxaanu idinka yeelnay kuwa aanu halaagnay, caasiyaalka mujrimiinta ahaa, waa ummadihii hore beeniye nebiyadoodiiye, ummadaha aan halaagnay gadaashood ayaanu idin keennay adduunka. beddelkoodii baanu idin keennay, guryahoodii baanu idin dejinnay. idinka adduunka madax ka ah, maamulaya, u talinaya, oo sidaa maxaa loo yeelay, linandura kayfa tacmaluun. idinkana waxaanu eegaynaa bal waxa aad samaysaan inaad ka fiicnaataan qolooyinka hore iyo in kale aqwaashiinu inay ka fiicnaadaan. maxaa wacay? waxay caayeen ilaahay, ilaahay bay u gafeen. yadullaahi maqluula ayay yiraaheen, gacanta ilaahay waa laaban tahay, ilaahay waa gacan adag yahay. waxay yidhaahdeen ina allaha faqiirun wanaxnu agniyaa, ilaahay waxba ma haysto, waa faqiir, fakhri buu u dhimanayaa, annagana agniya ayaanu nahay. waxyaabahaasay ku qowleen, rusushii bay caayeen, waa waalan yahay, waa xaqiir, waa kaahin, waa saaxir, waa caqligiisu waa dhiman yahay. yacni wax ay ula hareen ma leh, bal qaar way ballaayeen rusushii loo soo diray. adduunkii bay fasahaad, dhiig iyo balaayo ka badiyeen. waa la halaagay, bal inaad ka fiicnaataan qolooyinka ayaanu doonaynaa oo aanu fiirinaynaa. marka ilaahay wuuna fiirinayaa. xilli adag ayaynu ku jirnaa, imtixaan ayaynu ku jirnaa. muraaqibiintii ilaaliyaalkiiyo dhan baana eegaya, ilaahay baa kor naga eegaya, malaa'ig buu noo soo diro na eegaya, jirkeennii oo dhan baana eegaya, dhulka aanu ku soconna ee aanu fasahaadinaynaa na eegaya. iska ilaali marka qaali baa tahay addoonkii allowe. rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, ina addunyaa xulwatun khadira وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. السلام. الدنيا دو وحمعان أو عرب كجعلي هاي نفسد جعش هاي أن لا يفقي كرم مرحدي لدميو خلاص من لا يهريو sidaasaa faraqa loo qabanayaa, seentaa la qabanayaa, waa la kulaalayaa, iyadaasaa loo shaqaynayaa, addoon loo noqonayaa. ina addunyaa xulwatun khadira, waa cagaar indhaha jecel, indhaha ku doogsanaya, waa waxyaabaha nafsada way jeceshahay weeyaan. ilaahayna waina allaha mustakhlifukum fiiha, ilaahayna wuu idin keenay, khaliif buu idinkaga dhigay, idinkaa ka odayeynaya, halkaasuu idin dejiyey. oo sidaa muxuu u yeelayaa shaygan fooshxun ee shaygan macaan ee maaragtaayay nafsadu jeceshahay aan nafsada laga reebi karin ee u baxbaxsanaysa, ilaahay muxuu noo keenay. fayandura kayfa tacmaluun, in uu eego ilaahay bal wax aad samaysaan inaad ka dhowrsataan. fataqu dunyaa, waata rasuulku leeyahay gadaal, fataqu dunyaa uu noo sii sheegayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. ha ku farabaxsaan inuu leeyahay, bal inaan hadalka rasuulka yeelno oo aan cabsanno oo aan ogaano in tijaabo aynu ku jirno nala eegaya, iyo in aan ku baxsanno muhlaynu ku jirnaa. walaalayaal, waa inaynu eegnaa, waa inaynu camal falnaa, waa inaan ka fiicnaanaa qolooyinkii hore, waa inaan dhaqaaqnaa, waa inaan cibaadada si fiican u samaynaa. ina qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah, waa inaan dhahnaa
inaan dhaqaaqayna noloshayna dhimashadeena istaageena joogeena fadhigeena jiifkeena xarakadeena sakanaad intuba in aan ilaahay darti inay noqoto oo aanu ilaahay u qabanno aakhira aanu u hormarsanno. walaalayaal, waktiga aynu haysanaa, ra'sumaalka aynu haysanaa ee la rabo in aan maal gelinno, investment aanu ku samayno, waa cimrigeenna. cimrigeenna waa shayga ugu qaalisan ee ilaahay uu ina siiyey. qof walbaa inta ilaahay cimrigiisu ka dhigay ayuu ra'sumaal haystaa oo la doonayaa inuu u shaqaysto aakhiro, oo uu imtixaaman yahay, oo la eegayaa, loo qorayaa khayr iyo shar wixii uu sameeyey. adiga cimrigaaga maxaad ku samaysay? 70 sano maxaad ku samaysay? waa adigaan indhabeelay, timuhu ku cadaadeen, madaxii ku murxay, ilkihii ku jajabeen, soo gotay oo aan waxba maqlaynin, ee hadda 3 lugoodlaha ah sariirta ku sii socda, qabrigiina uu maaragtaa kuu yeeraye, maxaad qabatay oo aad hormarsatay? shabaabkaadii maxaad ku baabi'isay? dhalinyarnimadaadii maxaad ku soo baabi'isay? waktigaagan qaaliga ah maxaad ku lumisay? waadna ogsoon tahay in lagu weydiinayo maalinka qiyaama. walaalayaal, waxaad arkaysaa marka dadka qaarkii caqligoodii intay ka shaqaysiiyeen ay ogaadeen in ay ku jiraan muhla, inay ku jiraan tijaabo, inay ku jiraan, ayay ka faa'iidaysteen laxdo walba, daqiiqad walba oo ka mid ah cimrigiisa way ka faa'iidaysteen. iska daa iyagoo qaba caafimaad oo lixdooda lixaad ilaahay uu maaragtaa badbaadiyey, ma aha oo ay ku socdaan, ku maqlaayaan, ku arkayaan, ku urinayaan, ma aha, bal iyagoo jiifa sariir, iyagoo cad ah, iyagoo xubnihii ilaahay 366 xubnoodba mayd yihiin, ilaa indhaha iyo maqalka iyo qalbiga maahane. waad garateen waa asheikh axmed diidaad raximahullah. axmed diidaad qadarkii ilaahay baa qabtay, sariir buu saaray, waa da, madaxu cadaaday, xubnihii dabceen, sariir buu laazimay, paralyse buu noqday, wax weeyaan indhaha iyo dhegaha, indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga unbaa u nool, sariir buu jiifaa, wiilkiisaa ag jooga, sabuurad baa u taalla guriga, wuxuu rabaa isagoo saaran sariirta oo aanan hadli karin in uu guto dacwada ilaahay ayuu doonayaa. famaa xaalunaa famaa baalunaa naxnu, waxa uu imanayo u soo dhacaya maalin walba intii uu saarnaa sariirta ee aanu geeriyoonin, allah u naxariistee, waxa uu soo dhacaya 50 rasaa'il, 50 waraaqa uu imanaysa oo loo furaya emailkii oo uu ka wada jawaabaya. seebu uga jawaabaya maba hadli karee. maalin baa waxaa u yimid 12 qisiis, 12 caalimiintii yuhuudi maaragtaa kristaankee kaniisadaha, way ku faraxsan yihiin dabcan, isagay u yimaadeen, maxay ku yidhaaheen? waxay yidhaaheen maa aqcadaka ila almasiix liannaka xaarabta diin almasiix. war diidaadow, wax kale kuma seexinin sariirta ila almasiix, ilaahii masiix ayaa ku seexiyey, ciisaa ku seexiyey, masiix ayaa halkan ku dhigay, kuu diiday inaad dhaqdhaqaaqdid, kaa yeelay paralyse, hadalkii afkaaga xiray, maxaa wacay waxaad la dagaalantay diintii masiix, ilaahay diintiisii baad la dagaalantay, bal wiilkii ilaahay diintiisii baad la dagaalantay, walciyaadu billaah. ya bal fiiri, ilaahay bay u haystaan diinta masiix, masiix inuu ilaahay yahay ama wiilkiisu yahay, isagaa ku inkaaray oo afkaa xiray oo jirkaagii dhaqaaqi kuu diiday, markaasaa muxuu sameeyey? wiilkiisii buu fiiriyey, indhuhu waa u fiyow yihiin, sabuuradda waxaa ku qoran alphabetical a b c, markaasuu fiirinayaa wiilka iyo aabihii way is og yihiin, in dhoweedba dacwada sidaasaa lagu waday, xarafka ugu horreeya wiilka taabanayaa, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, kan shanaad, aabbaha xarafka uu doonayo, marka wiilku marayo indhuhu
indhuhu maaragtaa uga baaqaayaa, indhuhu isku qabanayaa, xarafkii buu qorayaa, koob buu haddana kasoo bilaabaa a b c d, markaasuu kuu rabo ayuu haddana aabbuhu u baaqayaa, xarafkii buu xaraf ku darayaa, xuruuftiibaa haddana kow kasoo bilaabayaa, xarafba siduu xaraf ugu darayay kelmad ayay noqonaysaa, kelmadba kelmad siduu ugu darayay jumlo weero ayaa kasoo baxaya. Sidaasuu markaasay ku fahmayaan, way yaabeen odaga xooggiisa, adeeggiisa, sabirkiisa, dulqaadkiisa, uu diintan ugu taagan yahay, dhibkuu maraya fiiri odaga. Markaasaa hadalladii ay weydiiyeen iyo su-aalihii ay weydiiyeen ayuu sidaas ugu jawaabayaa, wallaahi ka bixi mayaan 12-kaas iyo wixii u yimaadaba oo gaalo ee ku jeesjeesaya, ka bixi mayaan gurigiisa ilaa qaarkood iyagoo qiraya laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullah. halkaasay ku islaamayaan. Waa cadka caalimka ah ee qadarka ilaahay uu saaray sariirta, rabbaaniga ah allah u naxariistee ee indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga uun u fiyow, annaga xubnihii oo dhan baa noo fiyow, maxaan u qabannay diintii ilaahay? Yaa kaaga xoogga weyn ee sida daanyeerka isdaaxuurinaya ee boqolka kiila qaadaya, maxaad u qabatay xooggan? Maxaad ugu qabatay diintii ilaahay? Diintii ilaahay qudus miyaad xoraynaysaa? Soomaaliya miyaad fasahaadka iyo balaayada taagan ka baabi'inaysaa? Ood la dagaalamaysaa? Ma jihaadaysaa? Maxaad qabatay diinta ilaahay? Maxaa u qabatay? Addoontii allaahi 60-ka sano, 40-ka sano, 80-ka sano ilaahay ku siiyey caafimaadka, ku siiyey owlaad, kugu risaaqay nicmooyinkiisii oo dhan dushaad u yeelay, maxaad u qabatay? Maxaa abaalguda ilaahay? Ilaahay maxaad muqaabil siisay? Aakhira maxaad u horumarsatay? rasuulkaa la yidhi dembigaagii hore ee kii dambe waa la dhaafay. Markaasuu intuu istaaga habeenkii oo dhan buu taagnaadaa, ilaahay uu istaagaa, u rukuucaa, u sujuudaa ilaa cagihii kubabkii ay barareen, boqomihii ay barareen. Qaar ka mid a xaadiskiisaa yidhi, ilaahay dembigaagii hore kii dambe waa dhaafay, maxaad isu dhibaysaa? Maad nasatid? Tartiibi, nafsadaada u dhimri. muxuu yidhi, haddii ilaahay uu isiiyey nimco, nimcooyinkiisii uu igu daday dembigaygii hore iyo kii dambe la dhaafay, afalaa akuunu cabdan shakuuraa, miyaanan shukrinaynin? ilaahay miyaanan u mahadnaqaynin? thank you miyaanan dhahaynin? shukran miyaanan dhahaynin ilaahay? waa sidee ya rasuulka soo abul awfiyaa ma aha? ya rasuulka ku daydana la leeyahay weeyaan. adiga markuu ilaahay ku siiyey, ilaahay intuu hooyadaa uurkeeda kaasoo saaray adduunku keenay, adigoonan waxba maqleynin, waxna arkaynin, waxna urinaynin, waxna qabsan karin, miskiin daciifa taag daran aad ahayd, buu ilaahay wuxuu ku yeelay indho iyo dhego iyo qalbi. kadib muxuu ku yidhi, lacallakum tashkuruun, ku shukrisaa ilaahay? maxaad indhaha ilaahay maxaad ugu qabatay? ilaahay dhegaha uu ku siiyey maxaad ugu qabatay? qalbigan wax walba weelaynaya ya oo wax walba maqsinka aana buuxsameynin maxaad ugu qabatay? addoomihii ilaahay iyow, ilaahay maxaad ugu qabateen? islaamka maxaad ugu qabateen? wa innahu la dikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun, wallaahi waa la isweydiinayaa nimcadan ilaahay uuna siiyey. tayib, axmed diidaad ayuu ahaa kaa isaga ah. tayib, allah u naxariisto, u kaalay aynu kasoo tagno, kasoo noqonno koonfur africa, aynu aadno halkaa iyo yemen, dhulkii cilmiga aynu aadno. nin reer yeman ah ayaa waxa uu guursaday gabar filibiiniyad ah oo ahlu kitaab ah. islaamkeena no ogol sidaa inaan ahlu kitaabka guursanno. markuu guursaday, maalmo kadib gabadhii waxaa wiil saaxiib ay ahaayeen ninka yemeniga ah, ayaa wuxuu la jeclaaday walaalkii yemeniga ah, wuxuu la jeclaaday xaasku inuu u islaamo. kitaabba ayuu u geeyey, gabadhii way muslimtay. ilaahay baa garab galo, way islaamtay gabadhii. mar alaaliyo markay islaamkii qaadatay, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa la keenay maktabad masaajidka ku taallay oo lagu kaydiyo kitaabada loo qaybinayo jaaliyaadka, yacni dadka aan muslimiinta ahayn, kitaabada ku tarjuman luqaadka kala duwan. gabadhii filibiiniyad ayay ahayd. wiilkii wuxuu siiyey
laba kitaab oo yaryar oo jus cami iyo jus tabaarik oo qur-aanka la tarjumay, yacni tafsiirkii baa la tarjumay, ayaa la siiyey gabadhii. Hadiyad ahaan baa loo siiyey, afkeeda ayuu ku qoran yahay. Gabadhii saddex beri kadib ninkii baa wuxuu ku soo laabtay masaajidka, saaxiibkiisa uu sheegaa, wuxuu leeyahay gabadhii niyahow ma seexato, ma habeen walba way oysaa, iyadana ma seexata, anigana waxaa hurdidu way ii diiday, aflabadii way ooyeysaa, way rafanaysaa. Gabadhii, oo maxaa daaray, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi tafsiirka suuratu lxaaqa ayay akhrinaysay. Markii ay gaadhay khuduuhu faquluuh thumma aljaxiima salluuh thumma fii silsilatin dharcuha sabcuuna dhiraacan faslukuuh innahu kaana laa yu'minu billaahi alcaziim. Halkaa markay marays unbay aflabadii furatay, oohin dhulkay isku rafisaa. Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcaziim, maxay ka sheekaynaysaa? Qabta oo xirxira ilaahay baa maalinka qiyaamaha amarkan bixinaya, malaa'igtiisu siinayaan. Addoonkan qabta oo xirxira oo jahannamii jaxiimo ku tuura, silsilad dherer badan ku duuduuba. Silsiladdu waa cadaab, duuduubiddu lagu duuduubayo waa cadaab, halka la gelinayo waa cadaab, jaxiimadu waa cadaab, korkiisa waa cadaab, hoostiisu waa cadaab, hareerihiisa waa cadaab, isagoo dhan waa cadaab. War maxaa loo cadaabaya addoonkan? Ciladdu waa maxay? ciladdu waxa weeyaan, innahu kaana laa yu'minu billaahi alcaziim. Ilaahay buu diiday inuu rumeeyo, gaal buu ahaa, sidaasuu ku dhintay isagoo mushrik ah. markaasay gabadhii ooyeysaa, carabi ma taqaan, fartay halkaa ku mudaysaa oo ay leedahay innahu kaana laa yu'minu billaahi alcaziim. aayaddan waxay ka hadlaysaa aabbahay iyo hooyaday, aabbahay iyo hooyaday ayay ku soo degtay, qof kale kuma aanay soo degin, iyagaasay ku soo degtay. ninkii bay leedahay, ilaahay baan kugu dhaariyey, iigu dalab aabbahay iyo hooyaday, viisa iigu dalab, ha yimaadeen dhulkan, cilmiga, nuurkan, mugdiga iiga soo saar, ii keen halkan. maxaa shidaya gabadhan filibiiniyada ee usbuuca ilaahay rumaysay, isbuuc keliya ayay tahay muslimad, maxaa shidaya? xalaawata aliimaan, aliimaan waxaa shidaya waa iimaankiibaa gubaya, iimaankiibaa qoynaya, iimaankiibaa maaragtaa gabadha kicinaya oo dhaqaajinaya. markiiba waxay dareentay, markay halkaa laabta ah ka dhadhamisay iimaankii, waxay dareentay in ay mas-uuliyad culus saaran tahay, hawl adag in ay hortaalo, in uu sugayo islaam dad badan in ay sugayaan. yaa ugu horreeya dadka sugaya? waxaa ugu horreeya, hawshu way kala horreysaaye, waxaa ugu horreeya waa waalidkeed. waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig. rasuulkaa la yidhi sallallahu calayhi wasalam, waagii dacwada siriyada ay jirtay, u dig dadka kuu dhowdhow, u dig reerkaaga, xaaskaaga, ehelkaaga, laftaada, jilibkaaga, xigtadaada u sheeg. yaa uga dhow aabbaheed iyo hooyadeed. 7 beri ayay muslima tahay. xilkaas ay qaaday, ay dareentay, fiiri, aabbahay iyo hooyaday ayay aayaddu ku soo degtay, niyahow ii dalab viisa, iiga soo saar mugdiga, nuurka ii keen. waa la keenay aabbihii iyo hooyadii, yeman baa la keenay, way muslimeen, way muslimeen bifadli gabadhan filibiiniyada ah ee 7 cisho muslimada ah. waa aragtaan, aabbihii iyo hooyadii dhalay ayay ka soo saartay, oo ay ka celisay iyagoo ku sii socda jahannama, ayay ka soo reebtay ilaahay fadligii iyo islaamkaa. adigu islaamka maxaad u qabatay? 30 sano ayaad muslima tahay, addoontii allah iyo addoonkii allow. odaygaadaan timuhu cadaadeen, maxaad u qabatay islaamka? imisa 7 sano, 8 sano jirtaa islaamka, maxaad u qabatay? maxaad u tartay? aakhirase maxaad geysatay? tayib, yaynaan ku daahin, aynu aadno, aynu imanno halkan iyo masar 5,000 oo sano aynu aadno, aynu gadaal u laabanno.
قوم فرعون واكوان ايغنا نبي الله فرعون موسى ايو هارون ايا الهي و خو سو ديري فرعون يا قوم كيسي رب بنو اسرائيل ايو ادون سنجري او عذاب جري مركاس الله سو ديري ايات العلوس او عد عد با لو سو ديبي كاسا وحاليري وديدي هورتو فرعون مركه هوري انو رومايو ديدي بل وحو ويهدي او اسكو غاشاميه سحاردي سي ايو مثقفين تي سي ايو علمدي سي ايو وحيو دم اسكن وحو ليه انا ربكم الاعلى نبي موسى عليه السلام اسكن وحو ليه اله خالقة الهيغا الهيغا كونك او دن اومي ايا اله كال رمي اسكن وديديه مركز او مال مال محكمه ميل فقار ايا هلكي لسكو يمد هيا قف والبحجي سحكينا بنانك مركز سحردي سيوطن ايو يري هيا ما انت واركتان موسى وحوطة واساطير وخرافات ووحا ننجرين انو وحور ربا بين بين او نبوجي ايو حسن ميسان ما انت وانا تكات كاتان حقا بربرينو موسى ان كات كان محاد نسي نيسا ان لنا لأجرا ان كنا نحن الغالبين كلمة دان ادو لقيسا دونتي الله محانا لسينا يا محان كهلينا ودقالمنا حق وعلننا وبربرننا موسى أننا كات كاننا لك هذا كات كاننا يا أجر ملانا مقابل محانا لسينا يا قال نعم وإنكم إذن لمن المقربين ها تنونك ونبو أففري إرذيه دهكي لولكي جوهرتي يعني جندي سي أدونك فرعون أيو أفري أو يري لتليالكي نغونيسان كو إيو دو دو أياد نغونيسان وإذ كد ذا يعني العوينكي أوطن ما الله المركز سيدا يري فيري حبادقها جناية قربي أوليهين مركا إيضا أنك أركتذين يعني قربي أوليهين وحي كد غالمان بيهيستان ساه نمعو أوطن بالسينا يا أنا سؤالك ويدي أدونتي الله يا أدونكي الله أذوقو مد مأكسون تهاي حرت مرك هاري حق ما لا دقى الله ما يساعدك مرك أت جبري نرك يسوق نيجتيد أتميه جرتيد أفك سوق جذوت ستيد وجرى جسد قريه يدربي يدي أت حضر هنجسوم مريسيد بحال قابن أنت سوق هذاتيد جير كايج قروح ضد بدنا أستر لغير أدي دو أحجاب كي تورتيد أو أت سوق هويسيد oo aad haraga hortooda meeshaan aad gowsahaadii dhakh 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 toban xaafadood laga maqlaaya oo wax walbo xun oo ilaahay ka fogaa asmeen ma ogsoonta in ilaahay la dagaalamayso wiil kaanse surwaalku ka dhacdhacaya ee surwaalkiisi ay uu ku istaagay oo qurunkii iyo xaafada qashinkii yaalay oo dhan lugaha ku sita cawradii wiliba ugu xumeed ee hor iyo gadaal asturi la yirina banaanka taalo ma ogsoontahay ina ilaahay la dagaalamaysid diinta la dagaalamaysid waa kaagan geesaha xiran waxaan la hadlaaya ee dhegaha turan sida haweenkii xiran silsiladda ama timuhu tidcan yihiin ina ilaahay la dagaalamaysid ma ogtahay haddaadan ogeyn anaa kuu sheegaayo wallaahi waad la dagaalamaysaaye oo islaamkaagii caar iyo ceeb baad u keentay ilaahay waad ka fogaatay maxaad ku bedelatay maxaad ku doorsatay حقنا لا دغالميسيد اسلام كاد بربورينيسيد قيم كيسي اد قادي اد لوميسي ما حد كو دورساتاي ما حد كو دورساتاي ما حد كو بدلاتاي قولو ان كان سحرده وحي ليهين ان لنا الاجر ان كنا نحن الغالبين ولا دغالمينا حق وعلنينا لكن او الهي اديقوم باه اله كلمه جري ليهين فرعون بي كليهين اجر محن الله سينايا عقلي وظفيري ما دكاسا كا عقلي بدن ما حد كو دورساتي اديغا جوابت هذا واه وحبه صومه لكن اكسونو والله وحبات كو دورساتي ادون كان وحي يعني بلاش ليس سينا يا ملك وين مقابل هشا ما سي اكسونيت لكن الى اخر ايه وزين لهم الشيطان اعمالهم ابليس ايه ذاك الى اخر يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان الا غرورا وحا وحكم بلن قاضي يا دوغ ما دريسن لكن وا ابليس
nafsadaadu kaalmaysanaya ibliiska lama arka sidiisuba laakiin rasuulku wuxuu leeyahay cadow ka dhigta aayaddu waxay leedahay cadow ka dhigta waa cadowyina ibliiska waxa weeyaan dhiigga siduu jirka ugu wareegaya ayuu ugu wareegaa isagana halbowlaha uu nooga dhow yahay innahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum isaga iyo ciidamadiisa cadowga idiin ah ee duulaanka idinku haya wuxuu idinka arkaa ama ay idinka arkaan meel idinku idinka arag isagaa wax idiin ballan qaadaya isagaa dhahaya diintan sidaana wanaagsan waa maxay surwaalkan la gaabinaya sunnadu leedahay hal la gaabiya see loo gaabinayaa surwaalka dheere baridan waa maxay qaawi kastumadaada ha la arko gabadha quruxdaada maxaad u dadaysaa la leeyahay gabar yaroo dhaylo aha tahay waa inaad horaadkaaga dambeedka kubabka maxaa u qarina maba aadan gaarin waqti la qariye cajuuse markaa noqotid oo aad adduunyada ka quusatid markaas unbaad qarin doontaa jooji waa inaad muujisaa sidaasuu ku leeyahay soomaha waxa weeyaan yani jannadii baad tegaysaa yaciduhum wayumaniihim laakiin ogo wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa huruura wuu ku kidinaya hadhow wuxuu ku dhahaya mataqaana aakhiro ana inii akhaafu allaha raba alcaalamiin saaxiibow iga qallee uu ku leeyahy aniga ilaahan ka baqaaya anigu waa un kuu yeeray waa i soo raacday ilaahayna waa diiday wax walba intuu kugu akriyay wuu kaa baxaya waxaad shallaynaysaa marka maalin aan shallay lahayn maxaad ku doorsatay maxaad ku doorsatay dibi isugu laabee waxba kuma aadan doorsanin waxaad ku doorsatay dhalanteed mala awaal waxaanan jirin ibliis baa wax kuu ballan qaaday usoo noqo diintaada usoo noqo diintaada aina lana laajran in kunnaa naxnu alghaalibiin akhiiran waxa weeyaan wixii bay tuurtuurteen xarkahoodii nabi muuse calayhi salaam iyo haaruun ushii baa la tuuray wixii bay wada laqday waxay ogaadeen saxaradii in muuse aanu ahayn caadi in aanu saaxir ahayn maxaa wacay dadkii ugu sarreeyey waa iyaga wax ka sarreeya ma jirin muuse inuu ka yimid ilaah xaq ah agtii markaasay rumeeya ilaahii waxaanu rumaynay ilaah baanu rumaynay ilaahii muuse iyo haaruun baanu rumaynay wuu xanaaqay ninkii wax ballanqaadayay ee ridaha u furay ee yidhi jannooyinkayga idin gelinayaa fircoon lacnat ullaahi calayhi markiiba iridihii buu xidhay yabohii waa dhammaaday waa ibliis ma allaale markuu xidhay ayaa weli wuxuu yidhi ma waxaad rumaynaysaan anigoonan idin fasixin ha anuunbaa qaraabaan idin malaynaaye waxa weeyaan waa macalinkiinii soo maaha awalba waxa waa anaa ihoosaasinayseen dadkaanaa khaldayseen ee isagaa idin tababaray waa kaa markaasuu u hanjabay wuxuu yidhi haddaanan lugaha iyo gacmaha isdhaaf intaanan idiin jarin aanan jirkiina derbi ku dhejinin oo aad halkaa qoraxda qof walbaa uu dhagax idinku dhufto oo halkaa aad ku dhimataan silac iyo sixun waad arki doontaan haddaydan ka soo noqonin imisay rumaysan yihiin imisay iimaan leeyihiin waa saacado waa saacado macduudaad oo aad u yar weeyaan iimaankooda fiiri iimaankooda eeg maxay yidhaahdeen qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaati waaladii fatoranaa faqdi maa anta qaad innamaa taqdii haadihi alxayaata addunyaa innaa lilahi wainaa ilayhi raajicuun lan nu'thiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaati waxaad doonta samee kaa doorsan mayno kugu doorsan mayno nimcada ilaahay kitaabka ilaahay uuna siiyey hanuunka ilaahay uuna siiyey waxyaabaha ilaahay uu nagu manaystay iimaankan wallaahi inaanan ku doorsanaynin aanan kugu doorsanaynin waxaad doonta samee ma laga yaabo in aan kaa doorbidno iimaanka inaan kala ujeesano iimaanka oo aanu ku raacno lagama yaabo waxaad doonta samee googoyn maahane na gub dab nagu dhexrid maanta cadaab baa loogu hanjabayaa laakiin inay baqaan maxaa u diiday iimaankii baa jirkoodii dheehay waa saacado yaryar 70 sano dadka jira yah 40 sano 60 sano addoomihii allow aaway caqligiinii aaway jirkiinii iimaanka 30 sano 60 sano muslimiinta aad tihiin muxuu jirkiina u dheehi la'yahay xubnihiina looga arki la'yahay
islaamku wax loogu qaban la'yahay. Waa maxay ciyaartan? Micyaar baa naloo sameeyey, micyaar baa ilaahay uu noo uumay, adduunku uu noo keenay. Waa maxay meeshaan ku soconnaa? Waa maxay? Lan nu'thiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaat. Kugu doorsan mayno iimaanka, kaama doorsaneyna, kuguma doorsaneyna iimaankaan doorbideenaa. Imisan musalsalaad ka doorbidnay salaadii? Imisa cayaaraha Liverpool, Manchester United, maaragtaa Barcelona, imisaan ka doorbidnay? Yaa imisaan Real Madrid ka doorbidnay cishihii la adimayey? Guryaha ilaahay laysaga yeerayey, u kaalaya liibaan, u kaalaya dembidhaaf, jannaad u kaalaya, raxamaad u kaalaya, warjanna u kaalaya. Yaa aan diidnay, aan ka doorbidnay maaragtaa musalsal, aan ka doorbidnay Nuura musalsalkii Caasi aan ka doorbidnay, Bold and Beautiful aan ka doorbidnay, aan ka doorbidnay Young and Restless aan ka doorbidnay, aan ka doorbidnay, aan ka doorbidnay imisan salaad ka doorbidnay, taaca ilaahay ka doorbidnay maaragtaa ayay fadhi ku dirir, imisan xaaraan ka doorbidnay xalaal, imisaan ribo ka doorbidnay beec, imisaan radiilo xun fuxshi ka doorbidnay maaragtaa ay fadiilo, imisa war waxaan wadadan ku soconnaa, wallaahi waa jahannama, wallaahi waa halaag haddaynan ilaahay usoo laabanin. Addoontii allaahi maxaad geysatay aakhiro? Tayib, aakhiro waxay leeyihiin innaa aamanna birabbina liyagfira lana khataayaana wama akrahtana calayhi min asixri wallaahu khayru waabqaa. iimaankooda fiiri, ilaahay baanu rumaynay, iimaanka waxaan ku doorsanaynaa ma laha, awey jannooyinkii, awey webiyadii, buurihii, jagooyinkii, wixii loo ballanqaaday, awey wallaahu khayru waabqaa. ilaahay baa ka khayr badan, ilaahay agtiisa waxa yaallaa ka khayr badan waxa insaanka agtooda yaalla, waxa adduunka yaalla, waxa adduunka oo dhan saaran, ilaahay agtiisaa ka khayr badan. La sawti axadikum fi ljannati khayrun min addunya wama fiiha, aw kama qaala sal allahu alayhi wasalam, ushaa yar inta jannada laga dhigaa ka khayr badan qofkii janno ilaahay uu ka siiyey intaa waxay uga khayr badan tahay adduunka iyo waxa saaran. War niciimaa jirta. Wa idaa ra'ayta thamma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiraa. Ilaahow noo garo annagii addoommadeenoo dhan, ilaahow aakhiro, aakhiro maxaad geysateen? Tayib, annagoo dhan maxaan geysanay? Tayib, taa waxay ahayd Masar ina keena aynu aadno dhankaa iyo oroba. Safarkeena caawa safar dalxiisa maaha, ogaadata iyadaa, waa safar cilmiyeed. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. U socda dhulka ilaahay ku socda, adduunyada u kala goosha, dhulka ilaahay aada oo fiirfiiriya, ku cibro qaata, ogaada dadkii idinka horreeyay caaqibadoodii siday ahayd, dadkii ilaahay rumeeyeyna halkii u dambaysay, dadkii ilaahay ka fogaaday mujrimiinta noqdayna, ilaahay atiici waayey, cibaadada diiday, halka masiirkooda ahaa ee u dambaysay fiiriya. Annagoo ka duuleyna ina keena aynu ka tagno Masar, aynu oraba aadno, halkaa iyo Jarmal aynu tagno. Axadul ikhwa ayaa wuxuu leeyahay, xaaskaygiibaa aaday maaragtaa shaqay aaday, ilmihiina iskuul baan u diray, gurigii baan soo xidhay, isagana wuxuu diray diyaarinayay daraasaat alculiyaa, yacni risaalu qoreeya markaa iyada ah, waa keligii isaga iyo miiskiisii iyo cilmigiisii. In yar kadib waxaa gurigii soo garaacay gabar, war waa kuma, waa cod gabdheed, maxaad doonaysaa adigan kuu socdaa, ee guriga iga fur. Guriga haddii waa keligay, aniguna rag baan ahay, xaaskii ciyaalku iga maqan yihiin, maxaad rabtaa adigaan ku doonayaa ee iga fur? Oo maxaad iga rabtaa inaan ku badbaadiyaan doonayaa? Oo maxaad iga badbaadinaysaa? Waxaan kaa badbaadinayaa cadaabka aad ku sii socotid, cadaabkaa jahannamo iyo jaxiimo aad ku sii socotid
in lagugu shalwiyaan diidayaa waan kuu naxayaa niyahow iga furaan ku badbaadiye oo maxaad igu badbaadin ya iga fur horta aan soo gale wuxuu yidhi anigu qof muslima ayaan ahay islaamkeenna ayaa wuxuu leeyahay waa wuxuu diidayaa in wiil iyo gabar aan qaraabo ahayn bimacnaa aan maxram isu ahayn ya in ay keliyoobaan ay meel ku keliyoobaan islaamkayga waa kan dhahaya maa khalaa rajulun biimra'atin ilaa kaana ashayطaanu thaalithuhumaa nin iyo naag wiil iyo gabar maxram aanan isu ahayn qaraabo soka ahayn ma yacnii meel keli kuma noqdaan ilaa shaydaankaa saddexeeya shaydaan muxuu samaynayaa wuu ku ciyaarayaa cadaab buu geynayaa sooma marka anigu islaamka ayaan ahay islaamkayga iima ogola in aan ku soo geliye maxaad doonaysaa akhiira wuu isaga tegay iyadoo hadlaysa way tegi weydiy ilaa waxay leeday isoo geli aan kuu sheegay marka hore ifarisi wuu isaga tegay iyadoo hadlaysa halkii uu fadhiyey wuxuu maqlayay hadalkeeda 10 daqiiqo ayay taagneed oo ay adkaysanaysay oo 10 daqiiqo ma baryootamaysaa maxay sheegaysaa waxay leedahay oo ay sharxaysaa madhabkeeda iyo diinteeda sharxaysaa ay u sharxaysaa ninkan oo maxay wadataa waxay wadataa diin la yidhaahdo shuhuudu yaxwa shuhuudu yaxwa waa diin dalaala diin baadi diin baatil ah diin aan jirin waa diin la-aan diin la-aan weeyaan waa taqaarubu ladyaan inta badan diintii yahuuda tii kristaanka muslimkii waxa inta yacni hawadoodu raacsan ee hawadoodu ogoshahay ayay ka soo qaateen gal bay u sameeyeen diin bay ka dhigteen waxay leeyihiin annaga adduunka waxaan keenaynaa jacayl baan keenaynaa tacaayush baanu keenaynaa in laysu soo dhowaadaanu keenaynaa waxaan ka hor imaadsanoon diidannahay islaamkan yahuudda necab yahuudkan kristaanka necab kristaankan islaamka necab dadkan iswada necab karaahiyadan ayaanu rabnaa adduunka inaan ka suulino inaan raxmad keenno inaan isjacayl keenno inaan maaragtaa dadka isu soo dhowayno diintaa shuhuudu yahwa ayaanu wadanaa ya salaam ya salaam ya salaam diin la-aan baa waxay keenaysaa jacayl iyo isu soo dhowaanshi iyo midnimo islaamkeena irhaabi miya markaa ya salaam gabadhii siday u sharxaysay 10 daqiiqo markay dhammaysatay ayaa waxay ku tidhi waraaqaha niyo haddaad diidi inaan soo galo waa kuwaan waraaqahe halkaan akhriso meel bay u saartay intaanay bixin buu ka dabategey wuu u yeeray meel buu kala hadlayay su-aal baan ku weydiinayaa buu yihi intaadan bixin maaha inuu soo gelinayo su-aal baan ku weydiinayaa adigoo bannaankaaga taagan wuxuu yidhi maxaa kugu kalifay in 10 daqiiqa halkaa bannaanka aad taagnaatid anigoo kuu diiday inaan kula hadlo ama guriga ku soo geliyo aad ugu adkaysatay 10 daqiiqa inaad sharaxdid waxaan hadda waxaan dareemayaa bay tiri raaxo ya raaxaan dareemayaa oo maxaad ku dareemaysaa raaxo waxaan dareemayaa raaxo maxaa wacay waxaan u khidmeeyey u adeegay oo aan qabtay u qabtay diintayda wax allaaliyo wixii aan karay waxay tiri neef baa iga soo fuqday culays baa iga degay maxaa wacay waxaan dareemayaa maxay inaan u khidmeeyey kalaam intii awood aan u lahaa diintayda inaan u qabtaan dareemayaa waa diintee waa diin la-aan waa diin shaytaan diin dajaal diin fircoon diin jahannam lagu gelayo weeyaan haddana raaxay dareemaysaa waxay dareemaysaa in culays ka degay ay dad wax u qabatay ummad ay badbaadisay janno ay geysay dareemaysaa addoontii allahi aan ku xusuusiyo diintaada ma taqaanaa diintaada qiimiga ay leedahay halka ay kaga jirto diimaha kale ma ku xusuusiyaa miyaad halmaantay mise maba aadan garanaynin ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ina addiina cinda allahi alislaam diin kale ma aqoonsana ilaahay ilaahay agtiisa waxaa diin ah oo ilaahay ka raalli yahay annagana uu raalli nooga noqday waa islaamka rasuulkaagana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama in ilaahay kugu soo hanuuniyo qof
أو طبعاً كان دقيقة قبل وتاجن تاي وتاجنا هذا أو كذا دعيان قال أهدينته أو إلهي كسوه نونيو سو إسلاميو مقدية كسو صارو نور كان كينا هل روح قرى قفكو إلهي كسوه نونيو وحي وخير بدن تاي الدون كان يوحسارا يعني من حمر النعم ووحي وقال سنواقا حولها قد قدودا قيل قد قدودا وقيل عربت أدو جعلاين وأدون كان يوحسارا أيك دين تال قيمة يا سيلا هذا هاي أجر كذا وهذا ركتا هل قف هذا سو إسلامي سيد ما حد قبته الدين تال يضع ما لنا طمن دقيقة مؤهر تيح نفس وقت جاجا ما كسي سي بل وقت جاجا يانا بهن إسلامك كامر ربو وقت جاجا إن أدو حقوق قبته وقت إلهي سو موجود وقت أنا جملهن وقت إلهي ما أقول قبتي ما أقول هذاك تي دين تإلهي نفس الدار وح مو قبتي مرك هرا دون تي الله دك كل الدجال الدجان كا وح مو قبتي دك كادم بيسا جيل كادم بي وح مو قبتي وح أهرا أو أنفع مو قبتي آخرة وح مجيسة تي أضو إني ساكو سويسة حول ما أركتها نفس هذا كسوجيسة، ده كأريه كسوجيان عدل الدجان تهاي، أو أي كأريه ما دام مسلم آتهاي، أتسدد نحلك رسول كأتسدد صلى الله عليه وسلم، ده كهادم بيسة، أديك اللي فصد هذا آخره، أفر شيء كبرن باك كسوجايا، وحمان تانو كنا لون إن علمته آخرين يان أي ناس وجد بين أي معركة وحويان وادت هراقبته نفس الله دي بين في عين سلف كاني صحابتي. نفس الله دي مركي أنفعين ذاتكي أود الدواء واقع لنا ولا أي أنفعين أنفعات دي أنقنا واكنا وين أنفعين نفس الله دي آخر وين أنفعين آخري وح قيستين أدوكو محاد قيستي آخر محاد قبتي دينتي أنه وانا محان دينتي أقبني نفس ذهن محان أقبني واكا ودن كيني هلعي الدون كيو دنبان فسهات كبديني الدون كيو دنبان خربني الدون كيو دنبان ماركتا إلهي بان دائما عراد إيه دقال أولدتها قنها أوي شباب كيني أوي أوي دلي يرذيني ما انت حكي جوغان ودن كيبين بدبادين لايهين ودن كيبين فسهادين ايان ومدي ولا الله ددكو ديبا كب حسن الله أو مالي والبوه انت صور روح ولا الأهل الدلايا أوي والد كين قعنتين أنو كدلني قراب ذيني قعنتين أنو كدلني أوي دوكيني قعنتين أنا كبر بريني والمهلين وكجرنا مين أوبين تجاوين وكجرنا وحما أنت أين قبنينا أين سمينينا ووحي لغها لاغي أمضيه أخرى محانو قبني محانو قدو النهي ديك بي داديين ديك بانو داديني نل بي بربوريين نل بانو بربوريني قادي نل بي نبادقوريين فساد كبديين وانو كبديني محانو قبني محان قبلنا محان أقدوا النهي وحن سقنا وعقابتي لمريء أو صومها إن لحاق صومها والله إلهي أن نقول أن مو الحاقية لكن إن يربون حاقايا قف والباوة لقبنا يا السقون الأقيم بالقبنا يا إلهي هل قفل جناده والإسلام كان وحلو قبته ورمولين كجرنا وارتجابين كجرنا وارعمرين ويريه أضوميه الله أدونتي الله هم ليننا قديين هم ليننا إسلام كمركز وحق بني ستكلية وحبحن إنه كايبها هيا قعنت جابك إن اللي قلي إنه أبها هيا المساجد الله نسيقره أبها هيا ماها إسلام كوحاس وحكوين بأبها هيا بل كفضت أو أذيك كايفضت توصنانت هذا استقامة هذا أذوك توصنت هاي كنت توصنت هاي منهج كي رباني أها أياد إسلام كحق بني ساعة حجاب كهذا الإسلام كحقوق قبانيسا دور صونان تهذا الإسلام كحقوق قبانيسا هذا الكهذا عن كابن حشوت كمض إله أياد وحقوق قبانيسا إن ده عاد خاص ورارعينيس أياد وحقوق قبانيسا عتر كو آذن اسمرين أياد الإسلام كحقوق قبانيسا المهو أتربيس بعد حقوق قبانيسا قري أو آد جوك تيد أو آد وحبرة تيد أياد حقوق قبانيسا أدونتي الله هذا المدك حسوسية ميادن أوجين حجاب كان عاد أركيسيد مركا لا يغير بوجر كاي يقرح البطن دائما كأهلول كأهل جوهرت أهل قالي أها أو أسطوري يكسكو
miyaadan ogeen ummad dhan inaad ku badbaadinaysid, shabaab dhan inaad ku badbaadinaysid, dhalinyaro idin inaad ku badbaadinaysid, ya ardaal iyo akhyaar oo dhan inaad ku badbaadinaysid. Horta miyaad ogsoon tahay xijaabkan? ya marka aad tuurtid xijaabkii, xishoodkii ka tegtid, ya oo aad dharka dhigatid sida islaam waalan, ee aad wadooyinkii usoo baxdid, tabaruj aljaahiliyati alula oo kale aad banaanka usoo baxdid, ma ogsoon tahay inta ardaaloo dhan inaad fidnaynaysid, inaad naar ku shidaysid laabtooda sow ma ogid, ya aad shucuurtooda kicinaysid, dembi gelinaysid sow ma ogid, oo ay haareen ka dhacayaan jahannam inay ku hoobanayaan sow ma ogid, ya dadka caaqilinta ah, akhyaarta ah, ama xaasaska lena, ya inay ku inkaarayaan sow ma ogid, kuwana waad halaagtay oo nafsi baad ka gashay, kuwana way ku inkaarayaan. Laakiin markaad is asturtid, is xijaabtid, oo aad qarisid, sow ma ogid. Qoladana inay maaragtaa ay naartii iyo dabkii ku shidnaa inaad deminaysid, oo aanay ku hawoonaynin, oo aanay ku eegaynin, oo ay kaa jeesanayaan, bal ay ku ixtiraamayaan weliba markay kula hadlayaan ama ay ku arkaan waddadii lagu banaynayo, soo maadan arag akhyaartiina ay ku ducaynayso. Allah, ya taasaad islaamkaaga wax ugu qaban karaysaa, ogow addoontii allahi. Teeda kale islaamku waxaad kale wax ugu qaban kartaa waxyaaba yar yar, cajaladan oo kale, ya maxaad geysatay aakhiro, ama cajaladii ka horeysay, xishoodkaagu waa iimaankaaga, culimada kitaabada ay qoraan, wadaaxama muxaadarooyinka ay jeediyaan, duruusta ay bixiyaan, cd intaad ku qaadid, buugga ay qoreen intaad qaadid, aad u gadid waa shilin iyo laba shiline ayaad u hadiyeyn kartaa. Allah, meesha khayrku ka jira ayaa taleefoonada waad ku hadashaan, dhegihii baad beesheen, sidaad u hadlayseen taleefoonadaas aad ku hadlaysaan, ee xanti iyo balaayad iyo qurunki iyo qiila waqaala iyo kuturikuteenta aad ku wadaan ayaad u adeegsan karaysaan. Ogow khayr iyo islaamka inaad ugu adeegtaan waxaad u sheegi kartaan. Halkaasaa maanta muxaadara ka jirta, sheekh hebel baa halkaa imanaya, halkaasaa cilmi yaalla, halkaas mowqicaas iyo webkaas iyo halkaasaa laga helaa culimada kitaabyadoodii, tafaasiirtii, fiqhigii, wixii oo dhan, khayraadkii oo dhan. rasuulka saw ma oran man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, qofkii khayr tusa walaalkii wuxuu leeyahay khayrka uu walaalku sameeyey oo kale ayuu leeyahay. kaannama isagoo sameeyey kitaab markaad tustid meel uu ku jiro oo kitaabka intuu la soo bax uu wada dhegaysto, ajirkiisio kalaab leedahay isagiina laga nuqsaamin maayo. khayrku waa fara badan yahay, inaan ka qadin khayrka. ilaahay korki geeseheen oo dhan khayr buu yeelay, hareeraheena khayr buu yeelay, korkeena khayr, hoosteena khayr, annagoo dhan khayr buu ilaahayina yeelaye. khayrka ilaahay wuu badiyey, nimcooyinkiisa lama koobi kara walaalayaal. waqtigii ayaa intaa inoogu eg. ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga yeelo kuwii aakhiro wax geysta, kuwii islaamka wax u qabta, kuwa marka hore lafsadahooda wax u qabta, kadibna dadka hareerahooda ah la nool wax u qabta, dadka ka dambeeya wax u qabta, aakhira camal fiican geysta. hada wma kana min tawfiiqin famin allahi waxdah wma kana min khata'in aw sahwin aw nisyaanin famini wmin ashayطaan واعوذ بالله ان اكون جسرا تعبرون عليه الى الجنه ويرمى به في جهنم ثم اعوذ بالله ان اذكركم به وانساه واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته